asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, idilkiinba kusoo dhawaada telefishinka New Africa xaruntiisa Khartuum. Alaaba aad nagala socon jirteen barnaamijkan aad ku barateen habeen walba oo habeen walba oo isbuuca dhexdiisa arrimaha bulshada aanu ku falanqeyna mar walba annagoo ku eegeyna markaa arrin aad muhiim u ah oo aan rajaynayna in aad kaga faa'iidaysan doontaan meel walbo adduunweynaha aad nagala socotaan. inta aanu barnaamijka ku guda jirna waxaad naga soo beegsan kartaan barooyinka bulshada ee kala duwan sida Facebooka iyo Twitterka iyo taleefoonada nambarada shaashada idinka soo muuqanaya. haddaba walaalayaal caawa, barnaamijka waxaa marti iigu ah Sheekh Cabdilxay Aadam Sheekh Xasan oo ah khariij jaamacad Qur'aan al-Kariim oo ku taala waddanka Suudaan, kulliyadana islamarkaana ka baxay kulliyadda shareecada iyo qaanuunka, sidoo kalena magister ka sida iyo isla fakultigan kulliyadda jaamacadda Umdurman isla kulliyadda shareeca walqaanuun, haddana diyaarinaya Khartuum ka diyaariya isla jaamacadda Umdurman Islaamiya darajada B H D holdala. waxaan leenahay Sheekh Cabdilxay kusoo dhawow. Waa mahadsantay Ustaz Maxamed. haddaba daawadayaal, barnaamijka caawa waxa weeyaan aad ayuu u xiiso badan yahay. waxaanu ku eegaynaa nidaamka loo yaqaano ambaba, nidaamka loo yaqaano usrata ama qoyska, iyo inta uu ku leeyahay bulshada saameyn, iyo qaababka magaranaysaayey uu islaamku u kala xadiday. ayaanu caawa ku eegaynaa. islamarkaana sheekha, waxaanu ku bilaabaynaa mar labaad kusoo dhawow sheekh. waa kusoo dhawow, mahadsantahay Maxamed. marka su-aasha ugu horeysa haddii aan ku bilowno sheekhayga, waxay odhanaysaa nidaamka ijtimaaciga islaamka ah marka hore noo qeexi si ay bulshadu ugu fahmaan. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. waa mahadsan tihiin bahda telefishinka New Africa ee magaalada Khartuum oo martiqaadka iigu sameeyey barnaamijkan caawa inaan arrimaha bulshada islaamka aan ku wadaagno oo aan arrimahaas uga sheekaysano. طبعاً إسلام كسيد أكسون تهين ونظام لما يستيران ونولاشا لنا عيدة كدوين ودان تابان ايا مركا ميالها وكاون كاما مركا وكابل لوضو ما داما رميها بلشو اينو كهل لينو يعني سيدا او اسو سار سارين يهي اما بلشو سيدا او إسلام كو اغطالا قالي ان اي يعني دادكو افهمان ايا موضوع ان عاو او يهي وانقو او كدو لينا طبعاً عيدة قرآن كيه إلهي أوليهي يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. رنتي آيات داس قرآن كأه وموجينيسا تركيبة بلشو يعني سيدا أي أسنتهي أما سيدا أي أسميسنتهي تاس أو داوة كأه عذر هذا بلشو ذا كدعا وهدي أن لغو قابينين أما أن لغو داوينين سيدا أو إلهي أغو تلقلي وآيات كسيكال أي أغاتان لباتوين بدن أي كدعان تاس أو أنه كرنو يعني فهم حمدا يعني لحظي أي قيب كتاي وبلشدة الصومالي ده أنا استعمال كأيو استعمال حق أرميها بلشدة أو أما قبيل كا أما قويس كا أما حيابها كساب سنة وحياة حوغل أما نباتي إنك سوء جارتي مركا هدي أن ربنا إن أن حل كجارنو أما أن كبحنو مشاكلات كأرميها سكرنا شيء إن أن ديب أقول لعبنا أو أن القرآن كأن محو أرين تسكيري تاس يا أه باهذا مركا كأن تأنا ينوك هذا لنا أو أه دوت كأن يسلف فهمان bal horta dadku xaqay ka soo jeedaan si ay halkaas uga baxdo. marka waxyaabaha keena dadku inay ama isyasaan ama isku xadgudbaan ama isdulmiyaan oo noloshoodu ay cariiri noqoto, ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo dadku dhan la wada hadlaya oo xataa aan u kala qaadaynin caqiidada iyo waxa ay rumaysan yihiin ayaa wuxuu xusuusinayaa asalkooda dadku meesha ay ka soo wada jeedaan, bimacnaa geedka ay ka samaysan yihiin geedka yacni asalka, kadib laamuhu ama farcigu dhinacyagu u kala bixi karaa. laakiin asal ahaan bini aadamku meeshuu doonay adduunka ka joogo, luqaduu dooni ha ku hadlo, midabkuu dooni ha lahaado, ilaahay wuxuu leeyahay dadow asagoo isticmaalay lafdigaas yaa ayuhannaas, oo aan isticmaalin yaa ayuhaladiina aamanuu oo mu'miniin keliya aan la hadlin ee la hadlay dadka oo dhan ayaa wuxuu yihi dad haddaad tihiin dadba meeshiiba lagu arko, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig yaa idinka abuurnay oo asalka loola jeedo nebi aadam iyo umuna xawaa labadaas ayay dadku ka soo wada jeedaan. kadib ay qaarado iyo meel ay ku kala nool yihiin iyo midaba ay kala leeyihiin iyo taran ay yani sii bateen iyo ay noqon doonaan, laakiin xididka ama geedka ay iska wada haystaan oo insaaniyadda la yiraahdo ama bini aadamnimada ayaa hal meel kasoo wada jeedo oo labkaasi dhadiga. haddii nabi aadam iyo umar xawaa asalkii aan kasoo wada jeedno, haddana
bin aadamku si u sii bato meeshu doon adduunka ka jooga hadana sidii unba sidii photocopy soo la galiyo oo kale ayaa mar kale ayaa labadii unba hadana ay dadku ka sii awurmaayaan oo hadda markii midtaran guur iyo dhaxmaraayo oo qoyska arrimaha markii laga hadlaayo waxa guur u dhaxmaraa laba qof oo kala matalaya sidii asalkiiba labada qof ay u kala duwanaayeen oo lab iyo dhidig ay u ahaayeen sidaas wax ka duwan qofkii la yimaadana wuxuu khilaafsan yahay fidrada ama abuuritaanka bini'aadamka oo way dhacdaa mararka qaarkood insaanku marka uu qaloocdo oo fidradii saliimka ahayd uu garab maro inay dhacdo dhaqan xuma oo diimaha dhan ay ka soo wada horjeedaan oo ah waxa loo yaqaano dad isku nooca inay isguursadaan taas oo wax xikmad oo ku jirta aysan jirin wax taran oo ka imaanayna uusan jirin laakiin sida qoys uu samaysmo ay tahay labkii iyo dhadigii oo mar kale haddana guur uu dhexmaro markaas kadib usrada halka ay ka bilaabato caruur ay dhalaan halkaas usrada markay caruur ay wada dhalaan ayaa waxaa loo sii gudbayaa usrada markii laga sii gudbo dhowr usro oo la isku daray ama dhowr qoys oo la isku daray ayaa waxay noqonayaan qabiil ayay noqonayaan marka bini'aadamku midba mid ayuu kuu sii dhiibayaa haddii asalku uu fiicnaado marka oo meesha ugu hooseysa ee bulsho ay ka hagaagta ah oo qoyska ah oo qoyska si loo aasaaso islaamku ugu talagalayna ay tahay si sharci ah in loo maro oo hadda waad aragtay markii guur uu dhacayo labada qof waxa la isugu guurinayo waa kitaabkii ilaahay iyo sunnadii nabiga oo yacni sharciga ayaa yacni la isugu guurinayaa marka aas-aaskii maadaama uu sharci ku aasaasan yahay ilmihii ka imaadana sharci uu yahay aabbaha ay ku wada abtirsanayeen oo dhowr qoys oo mathalan oday caruur uu dhalay oo haddana intay sii bateen ayagu haddana caruur kale sii dhalay oo halkaas oday isugu imaanaya ayaa qabiil isku noqday marka aas-aaskiisii maadaama sharci lagu aasaasay oo qoyskii unugii koowaad laga soo aasaasay in sharci uu ahaado qabiil markii uu noqdana waxaa la rabaa in lagu sii wado aas-aaskii hore ee sharciga ahaa inuu kusii socdo oo wixii la ogol yahay iyo wixii aan la ogolayn halkaa looga sii socdo haddii marka beyskiina lagu soo aasaasay islaamnimo iyo guur laba qof dhexmaray oo dadkii ay saa ku bateen markay majmuuco kale isku sii noqdaan oo korka iskaga xirmaan oo qabiil isku sii noqdaan waxaa la rabaa sidii un inuu sii ahaado wixii diintu ay ogoshahayna inay isugu kaalmeeyaan oo silaturaxim ayaa la yidhaahdaayo yacni bini'aadamku sida hadba isugu dhadhow yihiin ay u wada dhasheen ayay isugu xiran yihiin diinteenan waa diin nidaam oo bulshadu way badan tahay laakiin dad badan si loo maamulo ama loo maareeyo hadba intii isku dhow ee hoos haddii laga soo unko oo kooda tabarta daran intii isu dhow ay kaalmeeyaan kooda xanuunsan ay daaweeyaan sidaas ay bulshadii marka unug unuga isugu xiran tahay isu kaalmeyso halkaas bulsho caafimaad qabta oo fiican ayaa kasoo baxaysa waana midda ilaahay inoo diray ee uu yiri watacaawanuu calaa albiri walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan marka haddii la yidhi min dakarin unthaa kadib waxaa ku xiga wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila marka qabiiladii markii ay mathalan ay saa isugu imaato haddana sidii qoysaskuba ay qabiil u sameynayeen oo qoys iyo qoys iyo qoys la isku daray ay qabiil u ahaayeen ayaa dhanka kalena qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil kaleoo la isku daray ayaa haddana waxay noqdeen shacab ayay sameeyeen shacabkaasa mar waxaa kasoo baxay sida inaga ummadeen hadda in mithaal usoo qaadano shacabka soomaaliyeed ayaa la yidhaahdaa marka ka shacab ahaan isku mid ayaa nahay hal shacab ayaan isku nahay laakiin hoos markii looga sii dego shacabkii wuxuu usii kala baxayaa qabaa'il oo kala duwan ayuu usii kala baxayaa qabiilkiina wuxuu usii kala baxayaa jifojifo iyo laflaf iyo qoys qoys hoose ayuu soo ugahay marka in hoosna uu kasoo dhismo oo kor usoo socdo ilaa shacabka uu kasoo gaaro halkaa markay soo gaartay marka waxaa imaanaysa dadkii markay bateen oo shacab oo kale isaasay noqdeen in ay dadkii ay kasoo baxdo miisaan ama halbeeg ay dhici karto in uu ka khaldamo islaamkuna uu usaxaayo halbeeggaas oo ah islaamku wuxuu yaqaanaa dadku waxay qiimo ku leeyihiin ama ay ku kala fiicnaadaan qofku wax isaga uu shaqaystay wax isaga uu kasbaday qofkan iyo qofkani waxay ku kala fiicnaan karaan hawl ka dhexaysay labadoodaba oo loo diray oo inay sameeyaan ay ahayd ayaa midna wuu ku dheeraynayaa oo wuu samaynayaa midna wuu samayn weynayaa marka taasina waxay noqonaysaa camalka wanaagsan iyo allakacabsiga oo aan dhaxal isaga lagu helin oo uu abtir uusan ahayn ee uu yahay qofku isaga wax uu shaqaystay halkaasa wuxuu noqonaa qofku midka kale inuu kaga fiicnaado taqwada saasa ilaahay wuxuu u yiri ina akramakum cinda allaahi atqaakum ilaahay agtiisa waxaa qiimo iyo sharaf leh kan idinku cabsi badan laakiin dadku markay qalloocdaan miisaankaas ama halbeeggaas ah war qof yow maxaad adigu kasbatay maxaad shaqaysatay intay ka baxaan ayaa wuxuu rabaa qofku wax uuna shaqaysanin inuu ku faano waa sida mathalan marka qabiilka loogu faano oo kale oo qofkan qabiilka markuu ku faanaayo wax isagu uusan shaqaysanin ayuu rabaa inuu wax ku noqdo wuxuu rabaa inuu ku faano wax isagu uusan shaqaysanin oo ah dhalashada qofku meesha uu kasoo jeedo ama qabiilka uu noqonaayo qof isaga raganimadiisa ama cilmigiisa ama kartidiisa
qabiil fiican oo asaga dadka kala ka fiican oo asagu isku sameeyay ama iska dhigay ma jirto dadku way siman yihiin waxba isma dhaamaan kulligood meel bay ka soo wada jeedaan laakiin waxa lagu kala tagaaya hab dhaqanka iyo qofku waxa uu asagu shaqeystay qofka raba marka wax uu san shaqeysanin in uu ku faano waa ku yiri oo kale yuhibuna an yuhmadu bima lam yafalu waxay rabaan inay yaani lagu amaano wax ayagu ayna shaqeysanin nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ka digayo wuxuu yiri dadka ku faanaaya meesha ay ka soo jeedaan ama aabayaalkood ha iska daayeen arintaas iyada hadii kale ilaahay agtiisa waxay ka noqonaayaan kuwa kaliya taxaar walwaalka oo kale maanta qiyaamaha ilaahay wuxuu dhahay bini aadamka idinku waxaad samaysateen yaani halbeeg ama nasab aad ku abtirsataan oo markaas waxaad dhahdeen inay hebel oo inay hebel oo inay hebel oo faanitaan ay ula jeedaan aniguna waxaan sameeyay nasab ama abtir wanaag ah oo ah waxaan idin dhahay waxaa idinku karaama badan qofkii uga cabsida badan ilaahay maanta oo aakhara ah waxaan kor u qaadayaa nasabkaygii anigu aan sameeyey halbeegii aan sameeyey oo taqwada ahaa waxaana dejinaya hoos aan u dhigaya wixii idinku aad samayseen saasa ilaahay wuxuu yiri faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowma idin walaa yatasaa'aluun qiyaama haddii la gaaro yacni ma jirto isu nasab sheegashay anaa xagga ka soo jeeda iyo anaa xagga kasoo jeeda haddaad aragtid qof yacni ku faanaya meesha uu ka soo jeedo oo ah meel asagu uusan shaqaysanin wuxuu la mid yahay shaydaanka oo kale shaydaanka markii nebi aadam u sujuud la yiri wuxuu ku yiri anuma sujuudayo maxaad u sujuudi laadahay markii la yirina wuxuu yiri anaa khayrun minhu anaa ka khayr badan oo si aad uga khayr badan tahay ma intaad orotanteen ayaad aadam ka dheeraysay oo kusoo qaban waayey mar wax adugu aad samaysay ee uu sameyn waayey maxay tahay halkaa muuna aadine wuxuu yiri khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin asna anna waxaad iga abuurtay dab oo dabku olol iyo holac ayuu leeyahay midabkiisu waa cadaan dabku ololkiisu dhoobaduna waa madow saas daraaddeed abuuritaanka aad aniga dabka iga abuurtay ayaa waxaan kaga fiicanahay dhoobada asaga aad ka abuurtay marka doqonnimada ibliis waxaa ku imaatay haddii uu faanayo walba hadduu ku faani lahaa anaa ka khayr badanoo sidaasaan anigu sameeyey asaguna wuu samayn waayey waa loo garaabi lahaa laakiin wuxuu leeyahay khalaqtani adaa i abuuray haddii aniga aan ku abuuray aniga ku abuuray baa sujuud ku leh maxaad u diidan tahay waa kibir iyo marka isla weynan haddaad aragto mar qofka ku faanaya aniga iyo saanaannahay iyo qabiilkaasaanahay waxaa ku jirta sifo shaydaannimo ah oo ay tahay in laga koro oo qofku uu ogaado kullukum min aadama wa aadama min turaab marka nidaamka ijtimaaciga islaamiga ah waa nidaam dadku ay u siman yihiin maxaa yeele ilaahay baa soo dejiyey cid cid kaga kale oo kaga fiican ma jirto qofku wuxuu asagu uu kasbado ayuu ku fiican yahay maal baa lagu kala fiicnayn tirabadni baa lagu kala fiicnayn micyaarka ama halbeega ah badnida iyo maalkana waa micyaar dad aan iimaan lahayn ay sameeyeen oo qur-aanku uu yiri waxay yidhaahdeen waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin ilaahayna wuxuu ku yiri wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfaa ilaa man aamana wacamila saalixa maalkiina iyo caruurtiina iyo xaggaas aad aadeen ma aha arinta lagu kala fiican yahay waxaa lagu kala fiican yahay qofkii ilaahay rumeeya camal wanaagsanna sameeya marka halbeega ijtimaaciga ah ee islaamku ugu talagalay bulsho in ay yacni ay ku socoto ayaa sidaasa haddii halbeegaas laga baxo horeyna waa looga baxay islaamka kahortiisa dhibaatana waa la arkay haddii yacni dib loogu soo laabto manhajka islaamiga ahna nidaam wanaagsan oo daawo ah ayuu islaamku dadka ugu baaqaya aada iyo aada aada baa umahadsan tahay run ahaantii sheekh cabdixay si guud ayaad ma garanaysaa u qeexday oo waad noo sheegtay wax walba oo ay qabiilku iyo diinta waxa ay ka qabta oo in ay tahay halku dhiga ama meesha loo socdo in akramakum cind allaahi atqaakum haddaba qabiilkii markii ay soomaalidu qabiil markay dhahaan mustalaxa qabiilka ah qofku in uu sheegto meesha uu ka dhashay ama ma la weydiin karaa mise waxay noqonaysaa wax markaa ku ah diinta kasoo horjeeda oo warnihi adigu yaad ka dhalatay mise wax dhiba male e ta la diidanyahay middaa maaha horta markii daawo iyo caafimaad bulshadu ay qabto oo arrintu iska caadiga ay tahay soomaalideennii hore iyo kuwa hadda joogaba yacni sida qur-aankan ugu talagalayna ay tahay in qofka yacni lagu aqoonsado waxay la mid tahay haddii la miithaaliyo baabuurta hadda aynu wadanno baabuurta gadaal waxaa kaga dhegan lambar lambaradaas gadaal kaga dhegan baabuurka waxaa gadaal loogaga dhejiyey in baabuurtii haddii uu shil galo markuu soconaayo yacni astaan ama calaamad lagu garto baabuurkaas lambarkaas ayuu watay macnaheedu kama dhigna marka lambarada baabuurta ee kala duwani inay kala fiican yihiin oo lambarka mathalan baabuurka weyn lambarka ku dhegan iyo tagsiga yarka lambarka ku dhegan waa laba lambar oo labadoodaba loogu talagalay in lagu aqoonsado wax kale ma ah qabiilkuna waa sidaas islaamkeennana ma diidaayo oo yacni kitaabada aan masaajida ku akhrinayno markii asxaabtii iyo laga sheekeyna kororka soo bilowba
كتاب كسوق هذا صور من حياة الصحابة وكله صحابي مركي لقش كان التاريخ ذيس وحال جودة قبتها قبيل كيس واحد مغلي مثلا الدوسي واحد مغلي أبو ذر الغفاري مركا غفار كي الدوس كي مغلي سلمان الفارسي فارس كي مغلي بلال الحبشي يعني أبو بكر القرشي يعني نسبة لاس مقعية ذا وتعارف واحد يبقى عذر أو إلى ذهن مجرد لكن نقصوا مع ذهن مشكلة ذي نقول على وحيد هاي مركي حنون ويمت أو سدي لوجو تلاقي اللي جب حي أو دم بلقت لي قبلك اللي واحد تاريخ ذا يعني لا يعبد ودن كأنه قفا واحد دم بلقت لي جاية خير كاس محاضو قد ألاتي مركز أحد وحال جالسين يا إن الود له واحد لود لينا أين أهين دم بأسقو وسمي أو أم قصاص أم حد أي واحد لود له أي تاي خير كأو كسوجي أو كليا مركز تاسي وحاي لما تاي إلهي أبو رتان كان قف كان وخير كد لي إن دم بلا إسقاط لقي يقول له إلهي وقف كان محاط خير كاس وقعد لك إن خير كان النقضاي دم بأي تاي مركز واقع الله وانحراف وجر وعذر مركز قبيل كي مركز وحون نقضاي إن الشيء كريني لكن مركز أنت إسك عادي أي تاي ومدي أنا سو ماله يعني الدين تا يعني مركز علماء أي سو بريجرين وأي تاريخ غير عن كلنا الدين تا إسلام كا وإذا ددي مثلا دين تا فافيناي يعني أيضا أين أهين يعني قبيل كشيء تاني كيسة حساسية إيو كحمان شيء إيو أياسي طبيعي أو عادي وحشيق لو قدر يجري مقع يعني خير كيس مركز تصالحان مثلا واحد مغلي شيخ أو هبل درات شيخ كذا عوليهن شيخ محمود أبقالو يعني مقع أيو قبائل أيا لشيء قايا مركز مقع أسل شيء قايا أو حرتي سنة أيو شيء قايا ذاتك كلان أيو شيء قايا إنه خير كاسي أو كل أي تلماميس واحد كلمة تلماميس marka inagu waxaan ugu dhacay sidii islaamku ogolaa ahay magaca in caadi loo sheego oo qofkan leeyahay heerkiisu waa nooc aasna waan qarinayna oo lama sheegayo ficilkii iyo wixii dambi ah lagu dambaabayna waa la sheegaya marka waa daahira oo marad iyo cudur ku tusinaysa marka si arintaas looga baxo waxa fiican sidii islaamku ugu talagalay in qofka yani heerkiisa caadi loogu sheego maxay leey in reer la kala yahay oo qofkan qabiilkiisu uu heerkaas u yahay يعني عيب ما أها وشيء معرفة أو الله قتلك علي أو عذرنا عن حين أو في يوبي لكن هدي أنت لقب بحيران كلا إن غطى أما إن لسكو عايو أما إن غطى إن لسكو دلو أما إن غطى إن لسكو فانو ميد عذر كأم جريدة وامداس لكن إسلام موقف وكذا بحتي قبيل ك إن سعادة الله شيعه وقف كان لقوم معرفة يو ونساس لكن وحاول وحنا وسيد السحر هيدنا ونديدنا سي خلط أهنا وانو استعمالنا مركها هالكاسية مجتمع الصوماليات ملله كرا ويجارين مرحلة كفاءة كران قابك وإسلامك وتعريفي قبيلك إيو قبلية مثل سي خلدن أي أفهمين تصالة مركي أضياء القمادية ذا اللي حضلي طبعا جانب أو كفي عينهين ويجرتا أو يعني صوماليه أي استعمالان أو يعني جانب كإسلامك وقتلق لي حق السلادة يسحريرين تاعه وأجر بدن اللي جه لايو وران كنا وأماني محي علي تدخل حي سلطان أشين يعني إني سجارة يعني إني سوحرين هينو مال بس كله سوجيدان مركب أنتي مال بس كله سوجيدا إني استاكلايان سو مال هذا كرم كاس يدق سنين سنويلين قرآن كنا ونات الماما وتلاه مثلا يسألونك ماذا ينفقون وحكوا يدينان وحلب بحنايو يعني حكالة لجايا قل ما أنفقتم من خير وحقد بحنا يسان خيرة على قبل اللاوي فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم يعني سيد اللوسو كلاوي قفك علي يا قفك يا لغوصو بلاي للوالدين وينو حسان والدك أسامي محايري جيوغتان كيس أدونك وجيوغ والدك يا سبب وإلهي وكباري والدك أسدتك لاتنا الشي أيغانا والأقربين مارك انتاس بحال الله بلشدو قف لولك كسو بحي مجرو قف عرك كسو رعين مجرو qof walba aabi iyo hooyo ayaa dhalay aabahaas iyo hooyadaasna dad ay walaal yihiin ayaa jira marka ijtimaaci ahaan isku xirnaanshahaas oo kale way ku fiican yihiin oo isku taakulayaan laakiin waxa mushkilad kaga dhacday waxay dib inoogu rareen oo dib inoogu celiyeen saas jahiligi aha unsur akhaaka zaliman aw madluman yaani walaalka ama aad isku reerka tihiin garab istaag gar iyo gar daraba taas islaamku u tahdiibay oo u qurxiyay nabi sallallahu alayhi wasallam yaani sidaas ay ahaan jireen uu yaqaan nabi markaas oo sidii ay ahaan jireen dhaqankii ayuu shicaarkii buu ku soo celiyay ilaa ayaga waxay dhigeen markii unsur akhaaka zaliman aw madluman uu tahdiibay oo
markuu nabigu yiri way yaabeen laana marxaladaas marxalad laga soo gudbay oo ay soo dhadhamiyeen xumaatada walaalka in gar iyo gardarraba la garab istaago ay soo arkeen oo waatii shacaarkoodu wuxuu ahaa laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana walaalkood ma ay weydiin jirin marka uu soo qaylo dhaamiyo waxaan u soo qaylo dhaamiyey inuu daliil u haysto oo uu yahay qof asaga laga gardaran yahay oo in la garab istaago marba ma soo qayliyey yaa tol ahay ma soo yiri asagoo dad soo dilay ayay garab istaagi jireen marka waa la taadiyey markii dambe hadduu gardaran yahayn waxaa waa in gardarada laga qabto aad iyo aad daawadayaal waanka waa aad baan kaaga raali gelinayaa kaa jaray daawadayaal meel walbo aad joogtaan naga fogaanina qadar yar oo faasila oon isku soo laabanin telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshooyinka Afrika kuna baxaya afaf kala duwan sida sawaaxiliga hawsaha ahmaariga iyo afka soomaaliga fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaradan isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta xaruntiisuna waa khartuum suudaan yigsigeenu waa barwaaqada afrika iyo horumarkeeda daawadayaal isku soo noqod wanaagsan ku soo dhawaada waxaad nagala socotaan waa telefishinka New Africa xaruntiisa Khartuum caawana waxaa marti noogu ah saan horeba idinku sheegay sheekh cabdilxay aadam sheekh xasan ku soo dhawaaw sheekh mar labaad waa mahadsantahay tuur maxamed intaanan aadin faasilada waxaan wadnay oo aan kamilnay qofku waxaa ka mid a qaylo dhaan iyo hadduu darsado inaysan carabtu ay weydiin jirin runtii taas waa yani xadiiskaas oo nabi sallallahu alayhi wasallam uu yiri unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman ayaa waxaa ay asxaabti su'aalka weydiiyeen ah laana waxay yaqaaneen sidii ay ugu dhaqmi jireen arrintaas iyada ah oo qofka ay isku bahda yihiin ama isku reerka yihiin haddii uu mar soo qaylo dhaamiyo ma weydiin jirin waxaan inay jiraan iyo in kale soomaalideenna hadda waxay ku maamulay waxay yidhahdaan haddaad aragto qof yani caloosha laga soo riday oo uu soo qaylinayo bal meesha uu ka yimid dib u fiiri waxaa laga yaabaa isaga hadda waaba dhaawace inuu qof soo dilay markaasna ay caddaan doonto inuu isagaba uu gardarnaa laakiin casu jahliga markay joogeen ma ayna weydiin jirin xataa waxaa laga yaabaa isagoo gardaran oo dadka soo laayay in ay intii yarayd ee sii hartay ee isaga uu ka soo tegay intay ku rogaal celiyaan inay mar kale haddana sii waxyeeleeyaan iyaga oo qaylo dhaantii uu walaalkood soo jeediyey ka jawaabahay islaamku markuu imaaday shacaarkii wuu sheegay laakiin sidii ay u yaqaaneen si aan ahayn ayuu uga dhigay oo waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahay haddii walaalka isaga uu yahay madluum oo mid isaga laga gardaran yahay waan garab istaageyna waa la yaqaanaa taas maxaa yeelay waa qadiya insaaniya islaamkuna uu qiraayo oo ah qof kasta oo yacni gardarro loo maagaayo qof kasta oo wax u qaban kara inuu garab istaago oo uu dulmiga ka celiyo waa waajib qof kasta oo kara in uu sameeyo looga baahan yahay marka haddii isaga laga gardaran yahay oo yani isaga oo madluum u yahay waan garanay inaan garab istaageyno laakiin ka waran bay dhaheen haddii isaga uu gardaran yahay seen ugu gargaaraynaa
nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri gardarada uu wado ayaad ka joojinaysaan ama ka qabanaysaan midaas ayaa waxay u tahay gargaar marka gargaarka ummada inay isu gargaarto ay tahay waxay tahay qofka gardarada markii uu ku soo qeyla dhaamiyo inay hubiyaan bal inuu asagu gardaran yahay in la gardaran yahay ee la boodkan ay la boodayaan oo ayna weydiinaynin qofka ama si qofka hadii reerkoodaba uu yahay warka uu sheegay aad u marisid aayad quraan inuu akhrinayo asagoo war asaga ku saabsan ka hadlaya taas hal raba marka in laga gudbo oo ah qofka muslimka ah waxa uu garab siinayo waa cadaalada iyo xaqqa waxa uu ka soo horjeedana waa dulmiga iyo gardarada walaalka marka uu dulmi ku socdo in dulmiga garab lagu siiyo looguma gargaarine waa la sii halaagay qofkii garabka ku siiyeen wuu halaagay oo nabi sallallahu alayhi wasallam xadiis wuxuu ku yiri qofkii qof gardaran gardaradiisa ugu kaalmeeya asaga ayaa dib loogu saladi doonaa bimaana qofkii hadda garab taagnaa ee gardarada uu garabka ku siinay asaga ayaa dib ugu soo jeesan doona waana aragnayo ummad yaani markii hore yaani dulmi garab isku siinaysi ayaa kii hoggaamiyaha oo ahaa ee ay daba ordaayeen ee ay lahaayeen ninkana meelna gaarsiinayay ee wax alla wuxuu soo sheegaba aan garab ku siino ayaa markii dambe intay isfahmi waayeen ayuu intuu dib ugu soo jeesay ayaa kuwii shalay isku safka ay ahaayeen ayuu laysmo iyo dhicitaan iyo ku xadgudub uu bilaabay haddii markii uu gardarada bilaabayay ee ummadaha kale uu ku bilaabayay dadku ay dhihi lahaayeen iskumaynan ogeyn in dadka la dulmiyo markii adiga lagu dulminayay ayaan ku garab taagnayn laakiin haddii adigu aad ka tallowday marxaladii haddii aad ku sugnayd ahayd inaad adiga madluum tahay ood u gudubtay marxalad adigu aad daalim noqotay inaad nala dhalatay garab kugu siin mayno dulmiga oo qolo walba daalimkeeda ay qaban lahayd nabad iyo waxa loo bixilaa si wanaagsan laakiin lama yeelinay qof walba waxay yiraahdeen garab istaag walaalka ilaa heer laga gaaro haddii la xulayo xataa dad maamul iyo hoggaan iyo laga dhigo reeruhu ay soo xulaan qofka ay isleeyihiin reerka uu ugu sharbadan yahay oo markii la weydiiyo maxaad saan u yeelaysaana waxay leeyihiin qabaa'ilka kale ayaa iyagana waxay soo wadaan midkooda ugu sharta badan saasaa waxaa la yidhahdaa marka shaydaanba shaydaan ayaa laga horgeeyaa marka haddii shayaadiin la isku horgeeyo kadibna laga sugo xal shayaadiin meel isugu imaatay qofkii xal ka suga isaga ayaa ku lugaaya ilaa marka dadka ay dib ugu laabtaan halbeega diinta oo ah arrimaha bulshada oo ijtimaaciga ah iyo tarkiibada sida dadku ay isugu xirxiran yihiin iyo sida la ogol yahay in la isugu kaalmeeyo oo ah cadaaladda iyo xaqa oo qol walba dhinaceeda ay ka ilaaliso nabad iyo barwaaqaa la helaya laakiin inta la isku gubaabinayo ama la isku dhiirigelinayo ama garab la isugu siinayo in dulmiga la wado qolo walba dhexdeedana way isku gubanaysaa ciddii kalena way gubayaan waa la isku wada gubanayaa ilaa looga soo laabto caqliga sida uu sheegayo oo ah wanaaga ayaa garab laisku siiya xumaantada garab la iskuma siiyo yani horeyna asu jaahiligii way ugu soo gubteen islaamku markuu imaadayna yani wixii ay ku jireen oo xumaan oo dhan ayuu ka bixiyey wanaag iyo walaaltinimo iyo horumarna wuu ku dhiirigeliyey saase waxay noqdeen ummad nabad heshay ummad isjeclaatay ummad israacday waxa isu keenayna ma aha yani dulmigii iyo qabiilkii iyo oo meel ku gaareen waa wixii ay ku jireen oo xumaa oo ay ka baxeen saasaana qur-aanka qaacido ilaahay wuxuu inoogu sheegay qur-aanka oo aayado xaqiiqi ah ina allaha laa yugayru maa biqowmin xataa yugayruu maa bianfusihim bimacnaa fahamka ilaa dadku ay iska bedelaan oo sida ay wax u arkayaan ama halbeega ay wax ku miisaamayaan ee u keenay khasaaraha iyo dhibaatada waynu ognahay ummadda soomaaliyeed qof walba haddii la weydiiyo ummaddeenna maxaa dhibkan ku haaya waa qabyaaladu ku dhahaya way kulli way ka wada dhegsan yihiin maxaa yeelay dab lagu gubtay ayaa meesha yaalla marka qabyaaladda shalay aynu ku fikirnay ee sidaan dadka ka dhigtay aragnay mirahaedii e ma bedelnaa oo si kale ma u dhignaa haddii la yidhaahdo oo ay isla ogolaan dadku oo sida kale loo dhigo waa cagsigeeda waa daawadeeda waa la helayaa laakiin haddii lagu sii socdo sidii shalay la ahaa oo dulmiga iyo dhibaatada la isugu kaalmeeyey oo haddana lagu sii socdo aan baaba'no ayay ku dhammaanaysaa wayna sii soconaysaa mana dhammaanayso fidnada iyo waxa la abaabulayana inta markaas ku jirta oo keli kuma dhacdee dadku oo dhan ayay wada gaartaa maxaa yeelay dadku noloshooda ayaa isku wada xiran meeshii nabadda laga waayo masaajidkuna wuu xirmayaa shaneemaduna way xirmaysaa meeshii nabadda laga helo wixii khayr ahna wuu soo baxayaa oo garabaa la isku siinayaa wixii xunna ayagoo la wada joogo ayaa la iska celin karayaa oo aan qofna gaar loogu eedeynaynin oo laisugu wada kaalmayn karaa in xumaatada lagawada hortago marka waa daahiro yani ijtimaaciya oo daawo ah oo islaamkeennu oo sidii looga bixi lahaa tarkiibada qabiilka iyo shucuubta iyo sida ay tahay si waadixa oo cad ayuu ilaahay inoogu sheegay laakiin macalasaf dadkii qur-aankiina way akhrinayaan diintiina way jecel yihiin haddana ku dhaqankii iyo fulintii ayay haddana ayna helaynin waxay u lamid yihiin qof daawo loo qoray oo daawadii miiska hortiisa saartay oo daawanaya oo le sharoobadani way fiican tahay
ما شاء الله ديجي سوء عليسا قدار بدن بقى لقيت سميعي لكن أنا عبين أو إسكت دعوانا مرك كم الدعوة بعيو إلى أشرب بدو كعبة مرك ما دينا وحالنا عارمين بولشة إن يا حمادين أو حما تجرب الإسكوسية لبعيد شيء عرقنا دعوة دينا واسيل القرآن كوقت المامة إن أكرمكم عند الله أتقاكم على عبس كعبسك يو وناج يخير كلوك في عينه كاس جرب إسكوسينا أو هبك مو استعمالنا وأن داوني وأن الدنيا آخرة بالليبانة مسمى داود هذا القرآن كأن تنمل إسكندر جنو أيه وحن قصة عن إن الظلم جا سيدنا الصومالي على جش شجر أيه وحالي الصومالي ده مد با يعني رهرو هذي رهرك أنت إستدقالين يا دت بدن أيه دنتي مركز إستدقال كمر كوجوك سدي يا سي دت كي دنتي يعني أيوسو جدان أو دت بدن أيه الآن يا مد وحول هواين بدن من جورسنا يا إلى الله بعتن صدنا أفرتن مركز سلوير شرع وما أقوله أفر كبدن لما جورسنا كر مركز سوحول كتاب الله دنتي مو كتاب الله دنتي مو بمعنى دنتي إذا أنا أقارنه أو دنتي أنا بتصنع كتاب الله أو يحدد هاي بل هي دم مركز كاسي وخلدني هايو كتاب الله يعني دنتي سمو مو والله يعلم وأنتم لا تعلمون إلهي أسرع يا مسرح دتك يقان دتك سمي يقان المسرح هذا يعني لا يعلم من خلق وهو لطيف الخبير مركز قرآنك منهج كنا ودستور كنا يعني أفلق الشيء وكلمة هنا أنت تطبيقي أو رغم أيوبانية مالك استوى الله نقاقه أو نلاش أنا كمدا أما هات حق نقالة أما حق بلشو أما حق نبتجليه مال القرآن كتلمامي أو عين عليه كسر نقطة مجرته إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى من القرآن كذاك وهو يرى يعني سدى وتوصل وقرحه بدن أيكوها نونيا لكن أوه يا قومنا أجيبوا داعي الله إن أجيبوا الله أقول هذا سواء يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم وحات كنا ولا نيسان مركل يدين كيرو أو جلاد أيلا إليه هدي مركل جلاد وهاي معناه هذا وعكس هذا ما نولا نيسان وبابا إيسان مركل إننا وحي تاي أما إنا نولانو أو نولا ونيسان أن نولانو أن دين تنا رانو أما إنا بابا أنا أو دين تنا تنا عسكر دجنو جهل نبو يحمان يظلمي عن أمة لين إنا ملكو جارينو أو أنا ملكو جارين سعملنا وعرقنا عد ظلمي ملكو جارتي ماله عد كسر ظلمي أبابو شيء وكش قيسينا أيده الدنيا آخرة عن قيمة لهين أي تجيسة قف في خير يوناك أبابو لنا أسوأ ضدك نحو السمعات كله ولا جعلي هاي أدوية كتجاية آخرنا وناجي وشقي أي كهرية مركا نظام كاجتماعي إسلامي ونظام ككلية أمتنا بلشأهان بابا أي كجرتو أي وبيح كرتو هذه جزاك الله خير خير الله كسيو سؤالك لو حيل هذا هي قبيلة أما قبيلك إسلام ككهر سيدي أديك سنجرين أنتوا إن الدين تو أينن سيدا نو شرحين سيدي أديك سنجرين إيه وحب أديك سنجرين سيقولوا سيدي نو أنا أديك سنو والله يقانا قبائل بيكال أهين جعفر ما بدال مركو سوورا هنا وحكو سوورا سيء أهين يأكل القوي منا الضعيف متك حوج بدن عوني جري متك تبرت الدرن لأن يعني وحيسو فاني جرين سيأكل بدنيهين سيأكل حوج بدنيهين مركا بابا أيوة أها إسلام كمركو إماضي وحن أي كجرين وكسارة محايا الكتاب كان بوحي أجمد وحايا أي كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور إن هذا مجدد أي كجرين تطلق كسارته وصارته إفتينك مركز ساقفك شري قبيل كي سكو فاناي أولها وهل أنا إلا من غزية إن غوت غويته وإن ترشد غزية أرشده أنا قم وحان أحي إلا وحان وحان قف خير كان كترسن وهدي هجاجتنا وان هجاجايا هدي حماتنا وان لو حمانايا دتكي ساس اها يا وحال سو غارسي انتي وحاس لغا ترتري انو يراهد صحابي ابي الاسلام لا ابا لي سواه اذا افتخروا بقيس او تميمي يعني انا وابا وحايه وان كو ابترسنا اسلامك هدي ايغو اي كو فانين تميم اي قبائلك اي كسو جيدان انيغا اباهي اي ابتركايغو وا اسلامك ابا كلنا ملي بمعنى وحا لغا سو رري وضعي حما عريري أها خيرها كل سنة وحلو سو ساري رسالة عالمي جه إسلام كأ كرني جي صدقك ولا التنمت كوضو إن إيمان كأ إسلام رميسين لا إله إلا الله إن أمتك يهن إنما المؤمنون إخوة مركو قفك مركو مركي هراء وكأها قفك إسكو خير كيهن بولال كيا يا وحال سو جرسي خير كأ وعدتك عاد إسلام أجشهن وحدانية إله مذا بكدوني هال هذا meeshu dooni ha joogo marka adoo heli kara caalam waasiic ah oo yaani iimaanka oo idin walaaleeyo inaad isku xirto qol yar oo ciriiri ah
oo aan naftiisa lagu sii badbaadeynin oo xataa qabiilka isku qabiilka ah hadhow dambe waxay u kala bixi doonaan meelo hoose ayay u sii kala bixi doonaan marka ciriiri maxaad isu gelinaysa aad u heli kara dhul waasaca inaad imaato marka Soomaalideena ayagoo heli kara inay kor u kacaan oo ay yani maadaama ay dad muslimiin ay yihiin ay muslimnimadaas isku badbaadiyaan oo ay dhigooda yani ay xalaalaysanana iska daayaan oo qof muslim qof kale walaalkii inuu yahay al muslim akhul muslim heli kara ya waxay dib ugu laabteen sidii ahayd wahal ana illa min guzayya reerkiisa markaas waxay raadeen tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda looga jira maana kabtana iyo tolkayba dhexda aanu looga jiro marka waa dhuruf aad xiriir oo aad falxun oo lagu gubtay oo dhibaatadana keentay aad iyo aad aad baa u mahadsantahay inagoo ku sii siqeyna waqtigii dambe ayaan insha Allah isku soo laaban doonaa qadar yar oo faasila inagu fogaanina Fishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshooyinka Afrika kuna baxaya afaf kala duwan sida sawaaxiliga hawsaha ahmariga iyo afka Soomaaliga fariintiisuna waa xal u helida dhibaatooyinka jira qaaradan isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta xaruntiisuna waa khartuum suudaan yigsigeenu waa barwaaqada afrika iyo horumarkeeda kusoo dhawaada daawadayaal meel walba aad joogtaan waa telefishinka New Africa xaruntiisa Khartoum oo aad nagala socotaan caawana waxaan marti noogu ah Sheikh Cabdulxay Aadam Sheikh Xasan inta aanu barnaamijka ku sii jiraanno oo ku sii siqeyna meelahay ugu dambeeyay waxaad naga soo beegsan kartaa barooyinka bulshada iyo raqamyada shaashada idin ka soo baxaya Sheikhaygi kusoo dhawaa markii ugu dambeeyay okay waan mahadsantahay islaamka iyo meesha uu geeyay waan aragnay si fiican baad noogu sharaxday oo aan filayo in ay magarnaysay bulshada Soomaaliyeed oo meel walba naga daawanaya iyaguna ay fahmeen marka hadii anagoo marka u soo gudbeyna marka qarniga 12aad oo la oran karayo waxa weeyaan waa laga baxay dadka inta u badan dawladaha inta u badan ha ahaadaan xataa dawladaha waxa jira ku midoobay annagu oo muslimiina oo ay nimadeenay islaamka iyagoona xataa diineysan ku midoobay waxyaabo kale ilaa ay sameysteen ittixaad rubbi iyo waxyaabo jamcinaya marka annaga Soomaali ahaan innagu iskuloon ah oo xataa diin ahaan ay halaysana madaahibta xataa la sheego inuu hal madhab yahay madhabka Shaaficiga marka loo soo gudbo nidaamka siyaasadeed waxaad arkaysaa in qofka marka uu ugu jiro qabaaisha muayenka ama qabiilka Hebel ninka ay ku farxayaan laakiin markii ay dawladdu si u aragto ama laga yaaba in qofkaasi uu adigu isbedelo in ay reerkiisi qayliyaan taa xaqiiqo ka jiri karta marka islaamnimada ama halkii kaga jirta unsuriyadda qabiilada horta waa dhibaateen haysata taasna waxa keenaya habka marka hore arintu u abaabulantahay
ayaa waxa meesha ku jirta ah ee qabiilka ayaa waxa laga dhigay jaranjaro ama salaan ee maamulka ama xukunka lagu dhaxgalo qofka marka siyaasada ku jira oo markii hore leen wax kale Soomaalidu ay wax ku qaybsanayaan ama ahzaab ama yaani wax kale ma jiro waxay ku qaybsanayaan yaani waa waqt yaani aad iyo bidaa iyo oo wax waqti hore laga soo tagay ah laakin wax kale waayeen oo wax kale wax ku qaybiyaan male ka marka meesha galaaya ayaa horta markuu ku galaayaba si yaani wuxuu ku galaayaa magaci qabiilka ah laakin raali ahaanshihi qabiilka ma haysto markuu galo marka oo jaranjar uu ka dhigto oo meesha uu ku tago waxa laga yaabaa meesha uu tagay inuu anfici waayo ama uu waxba ka qaban waayo hadii marka muddo uu meesha ku jiro oo la iska dhaafo oo maalinka dambe yaani meesha in laga wareejiyo ay noqoto asagii baa wuxuu sameynayaa abaabul ah markuu arko in meeshii laga qaaday reerkii dad taageersan asaga oo abaabushay wuxuu leeyahay idaacadaha taga qayliya ee anaga meesheena waa la qaatay waa la nii ahaanaystay yaani saas uu u kicinayaa laakiin waxa isweydiin leh intii asaga meesha aan laga qaadinay meesha uu joogay reerku ma isweydiyeen isbitaal ma idin dhisay jid ma sameeyay muxuu yaani baasha dhexdeed ma soo xusuusanayo xataa laakiin maalinkii yaani xogaa in meesha laga wareejinay uu dareemo ayuu warqadii qabiilka ayuu soo kicinayaa markaas uu leeyahay reebel baa loo jeedaa marka waa in la yiraahdo reebel looma jeedee karti xumadaada adiga ayaa meeshaas ku dhigtay marka waa mustawa dadku inay gaaraan ay tahay taas waxay ku imaaneysaa marka horeba yaani iraadada shacabiga ama dadweynuhu haddii ayadu ay wax keensanayso waxay imaan lahayd inay qof fiican keenaan haddii uu anfici waayana inay inta iska bedelaan qof kale oo anfacaya ay keenaan haddii haba isticmaaleen qabiilka qabiil walba uu keeni lahaa qof wanaagsan oo danaha ummada ka shaqeeya ummadani way badbaadi lahayd laakiin marka horeba qabiilkii muuna keenin qofkii wanaagsanaa yaani asna kama uu rabo inay keenaan sida oo hadda asoo u keensanayo iyo xoog la isticmaalayo iyo xeelada la isticmaalayo iyo lacagta la isticmaalayo ayay tahay dadweynaha marka waxa laga rabaa in ay soo gaaraan mustawa ah bulshadaani yaani masiirkoodu waa isku mid yaani qabiilka kale inaan la fiirinina waddanka guud ahaan la fiiriyo oo qabiil walba markii uu qof uu xulayo inuu cala asaas uu ku xulo maslaxada guud ee ummada yaa u dan ah hadii marka la soo xulo dad wanaagsan oo maslaxada guud ee ummada u dan ah ummadii meesheeda ayuu qabow ku soo gaari doonaa iyo wanaagu laakiin inta ay taagan tahay midkan ugu xun ayaa wax noo soo dhicinaya saas ay ku dhahayaan qofkan fiican waxay leeyihiin xaq darro ma galaayo ninkani wax noo soo dhicin maaye laakiin kana tuug oo khaayin oo yaani wax noo soo dhicinaya waxay rabaan inuu wax u soo boobo yaa laytoma xataa waxuma soo boobayo asaga wax isu boobayo maahane xataa dadka intuu wax u soo boobo yaani wax uguma dhisaayo uma sameyn wax u soo boobi karana meesha ma yaallo asaga naftiisa ayuu qofkii u shaqaysanaya marka ilaa mustawa laga gaara ah waddanka yaa u dan ah oo danta guudi ay ka hormarto danta gaarka ah macna xal lama gaarayo laakiin markii dadka caqliyadooda ay soo wada degto oo qabiil walba markii uu wax soo xulaayo uu isku xiro reer ahaan ninkan wuu fiican yahay cala mustawa qaran meesha lagaa ama mas-uuliyadda kore markii tagana wuu fiican yahay labadiiba wuu isku wadi karaa wanaagna wuu gaarsiin karaa markaasi ummadda horumar ayay gaaraysaa laakiin inta ay taagan tahay ninkan asaga qabiilkiina ah qarankiina ah haddii asaga la raali geliyo oo meeshii maamulka markaa ka jira sida uu rabo ay u yaalyaalaana qabiilkii waa la karaameeyey oo wuu fiican yahay haddii asagii la yiraahdo warsadan sax ma ahana qabiilkii uu soo kicinaayo meeshan waxaa taala ah qof shaqsiyadiisa ka dhigay qabiilkii iyo qarankiiba taasna horumar laguma gaaray marka waa nooc ka mid a yaani dhibaatada ina haysato oo ay u baahan tahay mustaqbalka ummaddu inay ka fikirto yaa u noqonaya hogaan yaa matalaya haddii kale waxay ku noqonaysaa dadka qaarkiis ceeb waxay hadda la taagan yihiin yaani mustawaha dadka matalaya oo aan fiicnayn ilaa dadka ay qaarkood ka xishoodaan inahan qofkaas ayaana matala maxaa yeelay suuro xun ayuu ka bixinayaa marka dardaaran ahaan waxaa fiican in aana soo gaarno mustawa ah in wanaag iyo khayr aan dadka ku xulno oo hadhow dadkii uu anfaco dadkiisii iyo ummaddii kale ee soomaaliyeedba inuu wax u taro aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay ma la dhihi karaa marka hadda waxaa ka saaran culimaau diinka doorka ay arrinkani ku dabargoon lahaayeen ama ay bulshadu ay ogaga tiri lahaayeen maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa horta in aad iyo aad dadkii loogala hadlo dabcan waana la wadaa waa lagala hadlaa laakiin macalasaf waqti intuu nagu dheeraaday oo fidnada iyo dagaalada sokeeye ayaa wax badan dadkii saameyn ayuu ku wada yeeshay kalsoonidii ummadda ayaa baaba'day heer yacni xataa dadka yacni culimada ah yacni qaarkood ee qabaa'ilka inta lagu dhex milmo yacni dagaaladii yacni la dhexgalo
ماشي أمضى الصوماليات وفي يوبيد أي أسوأ عرري جريان ما كان اللي بعتقد كل عضو أو لقيت داوين جري هنا طرف أما قيب أي بكان نقضان مشكلة دي الصومالي هراء وحقوق يراه ذن قيلة أي عيارتي حق الله عررة مساجد كا مركز المساجد كنفتي سيب كبل لعبت بمعنى ماشي مساجد كا قيلة ذو كبل لعبت معنى هذا داوى ماله معي لو ماشي دت كل جود داوين لها ودت كم كان إسخلافان أما قيس إسخلافه أما رير أما قبائل إسخلافان أما الدولة يضرب إسخلافان ماشي أنت يكون صوب بحضه عليكوا أن وحبك كربين أما منصب أما حوالك الآن كربين أم صلحينا إلهي درتي وصل القرآن كأولي هنا لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بالصدقة أو معروف أو صلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما مركب علماء دور كذا إنه نغضه دور كاسة مصالحين تا وحي أصمعين عيان عين أهين يدونك وحكوها لأي أي نقطة إلهي بأماني إن ذاتك المصلحية أجر بدن إياه لقيها أيوة أجر دونة ذات كوذينة كالعشان هيا إنك دور كاس قلان وإنه كل أحمل من عنصر كان قبيلي قاعة أي ذاتكو يعني أي كل أحمل من وإن نقضان داودي كالح بحين لهايد كالح قاذي لهايد كوفتانك ومدى صوماليات أي قبيالة دا كل أحكوفتي لكن دا علماء دينا كل أحكوفان نبكى هذا أي إله هاي مركا ماشا لقى جبسين هو ماشاس مركا إني دور كعلماء يسوع عشتان وأي ذاتك أبن حيان وماشيق دقالة سوكية لغشيه أما قبائل أيهو أن قبيل قبيل وفينا أيهو اسكوه الضوبان أولا بادي لنا عيسليني سيبا كلا إنا إنت اسكوب إنا يكبحان كلا جوجيان يعني حقا إكلا ليهن وكلا قاذان تاريخ دائرة علماء الصومالي نساهم بأهان جرين مركا دور كوذي إنا يسوع عشتان كالسوني دي بلشدنا أي هنتان لبعتاد لعاي سنة إنا داودي أيهو أي وذان إنا ذاتك ترينسيان أم أموجيان أي اللوبين bulshada Soomaaliyeed mararka qaar maadaama ay burbur dhacay waxa la oran kara arintan qabiilka waxa kor u soo yara qaaday wuxu galay doorkii ay qaban lahayd dawladdu oo maanta ardaygii waxa taakuleenaya waa reerkii marka qofkii dibana iyaga reerkii dhaxdiisa maaragtay howlihiisa u qabanay marka ma la oran kara maadaama ay reerkii ay arinkii ay أي أيجو أي مسؤول كنقدن تأثير سلبي أبي كوي ريالن دون تام مستقبلك أو قفك سوى الباء وحبرته فكر كيسة مسكحين وح كوريجية رير أمبا إنتن كوكيانية رير كاجي بل أولحهم طبعاً وسامين توين تدك حتى قبيلك كوهاي ومداس هذه هي لهايين نظام يعني أمضى كده حياة وحيابها أذيجية ذا هذا التلماميسي ومضى كأمضى هان وقبته ويران لها سامين تو قبيل كله لكن واحد كرس وقاعد عليه وساعة المنطقة هذا وح قبيل كي بدت كأنه قضي إنشورنس ووزارة دي هي جود دولة نمت كلا جرها بيبه قبيل كي بقى أسوأ هذه وزارة دي الدفاع هان لهيد أما قاشان دي قاعان لهيد خير هان بيقاشان دي سوي حريه هينو خير كهل الدفاع عليه هوب كي كذان أو يعني وأنا دمبي يعني إن هوب أنت الأسوق هذا أمضى الأسوق دي بقول الأسوق لايو دمبي ما بنانا هذا نساس أي تاي xileen reer ka daan hublo gaadin reerki kale ayaa soo weeraray markuu wasaaradii gaashaaniga ayaga u yihiin caafimaadkii qofa dibada loo qaadaya oo inuu ba ka xanuunsan oo nin baasaas oo kale oo qaaraan buu u baahan yahay tikid loo yaani waa wasaaradda caafimaadku u yahay yaani waxyaabo saameyn xoog leh kula way jirtaa meeshii ay ka yaraato arintaas ama qofkii shakhsi ahaan baxta uga maarma qabiilka oo midna dadka midna ama ganacsiga weyn ku jira ama midna dadka wax bartay oo kale in badan oo kamida qabiilka way ka maarmeen markii aad iswaraysataan wuxuu ku leeyahay qabiilka markuu dib jiro umbay isoo aadaan oo qaaraan baa laga rabaa laakiin wax aniga ay iseenayaan ama ay hayaan ma jirto hadii aan heli lahaa meel aan uga maarmo oo yaani dadkaas hawshooda qabata waan ku nasan lahaa marka dadkii waxay dibana u wada yihiin dhamaantood qabiil ay yaani in laga gudbo ay ahayd yaa dhurufta jirta ayaa dadkii ku haynaysa marka ficilan waa saameyn jirta oo u baahan mustaqbalka in laga fikiro sidii dadka yaani arintaasi looga xalin lahaa si umadeed kadibna waxa yaraan lahayd marka saameynta uu qabiil ku leeyahay laakiin intii kursi markii loo baahdo qabiilki laga soo raadsanaayo inta markii loo baahdo caafimaad qabiilki laga soo raadsanaayo difaac markii loo baahdo qabiilki laga soo raadsanaayo yaani dadkii si ay uga fuqaan way adkaanaysa marka waa in lagu dadaalo sidii dadka dhibaatadan yaani looga bixin lahaa si marka dambe saameynta uu leeyahay dabcan ay u yaraato mar oo ay yaraateen way jirtaa oo umadeena Soomaaliyeed taariikhdi isticmaalka ila dagaalayeen yaa Soomaali ahay ay ku dagaalameen yaa Islaam ahay qabiil qabiilkan hoose ma ayna jirin way ismartin jireen oo ila hadana waa sidii arrimaha bulshada iyo aad ay xagaas ugu fiican yihiin laakiin jaanibki umadeed ee siyaasadeed ee umadan in kor loo qaado ahay ayaa lugaha waxa ku dhagan
reernimadkii oo noqday mid bedelka dawladdi marka dadkii waxa u maleysaaba inay dawladdiiba u baahanayno oo reerkii uu buuxinayo booskii ay dawladnimada mana buuxin karo waa isku wada dhibayaan marka dhibkii si looga bixilahaana dadkii islaamayna wali helin waxay u baahay marka in doodo badan laga qabto sidee saameynta qabiilka loo yareyn kara asaga oo dadkii loo raadinayo waxyaabahan ay qabiilka ugu dhigan yihiin sidaasi ka duwan oo loogu maareeyo si uu u yaraado saameynta ay qabiiladu dadka ku leedahay aadiyad doorka ama kaalinta uu leeyahay oday dhaqameedku maxay ku saleysan tahay maadaama qofkii wax soo bartay xataa mararka qaar meelaha uu shaqo tagayo lagu xujeenayo inuu oday dhaqameed u tago marka ma la isdhihi karaa oday dhaqameed kalafiisa ayaa ah turanturo hortaagan ummadda ama dhibabka lagaga gudbi lahay qabaliyadda mise waa sawtu lxikma oo isaga lafiisa ah marka qof loo baahan yahay dabcan odayaasha sida soomaalideena burburku ugu dhacay oo dhan yani meel uusan burburku gaarin male aadiyaad culimadii uu gaaray kaaba qabiilkii buu gaaray dadkii yani duruuftii ayaa saameyn xoogle ku yeelatay markaas waxaa soo baxay haddii uu kaaba qabiilku ahaan lahaa kaaba qabiil cadaalad ah oo wixii ummaddaasi uu mas-uulka uga yahay yani isaga loo soo maro shuuradii islaamka intuu dhex keeno dadkii ay arrinta ka dhexaysay si uu lagu wada qanacsan yahay uu u gudoominaayo oo wax la isla ogol yahay uu saas u maaraynaayo way fiicnaan lahayd laakiin heer waxaa la gaaray ah siyaasigiibaaba wuxuu jeebka ku ridanayaaba oday dhaqameedkii markaasaa meeshii uu u kala garsoori lahaa wiilasha uu oday dhaqameedka u yahay uma kala garsooraaye e midka gacanta ku haya ee wax siisiinaya laga yaabaa inuu qoro markaasa meesha waxaa ku baaba'day thiqadii ama kalsoonidii ay dadku u hayeen yaa markaasa waxay noqdeen marka inay odaygiiba yacni ay hadallo xunxun ku yidhaahdaan mustawihii uu lahaa iyo ixtiraamkii uu mudnaa in la siin waayo waxaas keenayana ay qayb ka tahay habmaamuleedka meesha ka socda oo si cadaalada iyo si nadiif ah aan ahayn marka haddii uu si fiican u maamulo waa wax loo baahan yahayo macnaa ummaddu inay hogaan lahaato marjicay lahaato waa wax loo baahan yahay laakiin haddii uusan sidii ay fiicnayd uusan u maamulaynin caqabadaha jira ayuu qayb ka yahay aad iyo aad annaga oo ku sisiqeyna barnaamijkii qaybihiisii ugu dambeeyey maxaad ugu nasiixadeen lahayd ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan dhihi lahaa hadda gaar ahaan waxaa jira meelo dagaalo sokeeya ee waddankii ay ka socdaan oo dadku ay isdilayaan inaan baaq nabadeed aan u tilmaano oon dhahno dadkan yacni isdilaya ilaahay ha uga cabsadeen dhiigga muslimka ay daadinayaan aakhara haddii la tago reerkaasaan usoo dhintay ama reerkaasaan ahaa hadhow qof waxba uma taraysay qof walba mas-uuliyaddiisa isaga qaadanaya ilaahay hortiisana waxaa la tegi doonaa qof walba isagoo keligii ah walaqad ji'tumuna furaada kama khalaqnaakum awala maratin marka qofku inuu xisaabtamo maanta waa adduunye berina waa aakharo caatifadan qabiilka ee la hurinaayo inaysan waxba qofka u taraynin markii naftu ay ka baxdana inuu qofka qabiilkiina uu ka baxaayo oo magaciisa xataa uu isbedelaayo oo meydka halasoo duugo uu noqonaayo marka meydkii oo hadhow marka usoo dhintayna yani qabiil baan usoo dhintay oo nabi sal slam uu yidhi annaga nagama mid ahaa qofkii qabyaalad dadka ugu yeera ama qabyaalad hoosteed ka dagaalama oo manhajkii nabigana uu gala marsan yahay adduunkiina la dhaafiyey waa khasaare adduun iyo aakharo marka in qabiilka sidii loogu talagalay ahayd in laysku aqoonsado khayrkana laysugu kaalmeeyana garab laysugu siiyo colaada iyo hurinteeda iyo dembiga garabka laysugu siinaayo in qabiil laysku yahayna waxba inaga soo saari mayso adduun iyo aakharabe in la iska daayo ayaan ugu nasiixaynahay ummadda soomaaliyeed aad ayaad u mahadsan tahay waxa uu ahaa sheekh cabdilxay aadam sheekh xasan oo caawa marti noogu ahaa barnaamijka intaan guda jirnay daawadayaal meel walbo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegeynaa fii amaanillah sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qeybta farsamada ee ka wada shaqeynaysay gitaarada haddaba intaanu ku kulmeyna barnaamijkan oo kale waxaanu idinka tegeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu